xukuumada taalibaan iyo iiraan ayaa xaqiijiyein dagaal u ka dhex qarxay ciidamada ilaalada xuduudaha ee labada dal balse aanuu dagaalkaasi geysan wax khasaaraha war-saxaafadeed uu habeenkii xalay ahaa baahiyey afhayeenka taalibaan sabiixullahi mujaahid ayuu ku sheegay in isfaham darro ay soo kala dhexgashay ciidamada difaaca ee labada dowladood ay dhalisay dagaal ka dhacay gobolka nimrus ee afghanistan ku yaalla oo ay wadaagaan labada dal afhayeenka ayaa sheegay inuu xaalku hadda degan yahay ayna hogaanka taalibaan soo saareen tallaabooyin lagaga hortegaya dagaalka noocan oo kale a oo marar kale dhici kara inuu soo noqdo warbaahinta iiraan ayaa ku eedaysay taalibaan inay dagaalka bilowday kadib markii ay arbacadii rasaas ku furtay fadhiisiin ay lahaayeen ciidamada iiraan kadib jaha wareer ku aadan marinka soodinta labada dhinac wakaaladda wararka iiraan ayaa beenisay warar sheegaya in askari iiraan ah laga qabsaday muddadii koobnayd ee dagaalku socday iiraan ayaa ka mid ah dalal dhowra oo ay ku jiraan dowladaha shiinaha baakistan iyo turkiga kuwaasoo safaaradahoodu ay weli kasii furan yihiin kaabul kadib markii kooxda islaamiga ah ay saddex bilood un ka hor la wareegeen gacan kuhaynta afghanistan kadib markii ciidamada dalkaasi ay ka baxeen ciidamadii huwenta ahaa ee maraykanku hogaaminayay kuwaasoo garab siinayay dowladdii meesha ka baxday nurudiin cali gabya iyo telefishinka c b a oo ku hadal bishii oo dhan adar oo kliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana woo kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig siddeed eber ideed afargees ama xidig aba eber aa aargees isticmaal habakada ugu ballaahan geyga somalilan